soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beelaha jaraarweyne laguna qabtay magaalada muqdisho ay ka soo qayb galeen salaadiin ugaasyo nabadoono xildhibaano iyo wasiiro beelaha jaraarweyne ayaa lagu taageerayay saxiix 13 kooxnood ee matalaada aqalka sare ee gobolka banaadir oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu saxiixay odayaashii salaadiinta nabadoonada iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada beelaha jaraarweyne ayaa si aad u sarreeyay heshiiskaas waxayna sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in beelweynta jaraarweyne iyagu saamiga ay ku leeyihiin 13 xubnood laga siiyo si ay uga qayb galaan matalaada gobolka banaadir aqalka sare ugaasyadii waxgaradka iyo salaadiinta iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada ay waxay sheegeen in beelaha jaraarweyne inta badan ay yihiin dadkii inta badan degaha gobollada dalka gaar ahaan gobolka banaadir inay ka degan yihiin inta badan degmooyinka gobolka waxaana sidoo kale ay sheegeen loo baahan yahay in la caddeeyo xubnaha ay ku yeelanayaan 13 xubnood ee matalaada gobolka banaadir aqalka sare suldaan caamir cali ibraahim oo sugmada salaadiinta beelaha jaraarweyne ayaa waxa uu sheegay loo baahan yahay in beesha jaraarweyne ay qayb ka qaadato hannaanka dib u dhiska dalka gaar ahaan matalaada gobolka banaadir ku fadhiyo tumayana walaalow iyaga kac kaaga ka imaayo dadkan jaraarweyne oo beerka laaga fadhiyo kolleyba waa dadu ilaahay bay leeyihiin ilaahayna ummaddiisa kalama jecla midna ma liidin midna boqor isagoo ah calooshiisa kama soo bixin waxaa la yidhi 4.5 war maxaa dhacay xal baa lagu gaaraa la yidhi xalka ma annaga ina madaxana ka joogsada xal noqtay inuu ummad muwaadiniinta soomaaliyeed ka mid ah oo weliba dhulka looga yimid oo degnaa ina madax laaga istaago xal muu u noqto soomaaliya ma noqon doona xal sidoo kale nabadoona sheekh xildhibaan brofesor maxamed cumar dalha oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka isaguna qudiis dhinaciisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isku duubnay la yimaadaan beelaha jaraarweyne si looga gudbo si loo helo buu yidhi inta badan xuquuqda ka maqana beelaha jaraarweyne keyga walaalkayga marna ardaygayga cumar filish oo maanta asigana governorkii gobolka banaadir uu yahay ummaddan ducadooda waa madluumiin waa mustajaaba waxaan rajaynaynaa walaalaheenna ayagana dadaalkooda ayuu aan leeyahay sii badiya maxaa yeelay inta xamar sheegato nin hadda idin necab male ama hawiye ha noqdo ama banaadiri ha noqdaano laakiin ballantayna maxay tahay afdaboolan dahab ma ahadda wixii ka dambeeyo baadidaadu dee baadidaadu cod dheer baa lagu raajaa ma gartaa wasiirada wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga cabdulaahi colaad roobe iyo weliba cabdifatah qaasim maxamuud iyo weliba xildhibaan maxamed cumar caymooy ayaa iyaguna sidoo kale waxay ka hadleen qaabka loo baahan yahay in beelaha jaraarweyne ay ku helaan matalaada 13 kooxnood dhammaantoodba waxay ka wada sinaayeen in la helo ogaan midaysan oo beesha jaraarweyne islamarkaana loo raadiyo beelaha jaraarweyne ee xuquuqda ka maqan islamarkaana ay ugu horeeyaan xubnaha 13 xubnood gobolka banaadir u matalaya aqalka sare gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray war saxaafadeeda ay kaga hadlayeen doorka beelaha jaraarweyne ee kulankoodii shalayta ka dhacay magaalada muqdisho ay kaga hadleen waxyaabihii ka soo baxay bismillaahi raxmaani raxiim war murtiyeed maanta oo ah maalinnimo isniin ah taariikhdan ay ku beegan tahay 1 Febraayo 2021 kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka haweenka dhallinyarada aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beelaha jaraarweyne waxa ay uga hadleen soo jeedintii uu labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo in gobolka banaadir uu ku yeesho matalaad rasmi ah aqalka sare ee baarlamaanka kadib ansixintii labada aqal waxa uu madaxweynaha si rasmi ah u saxiixay 28 Janaayo 2021 sidaasi darteed beelaha jaraarweyne waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran nambar 1 waxaa si diiran u soo dhaweynaynaa ansixinta iyo qalin ku dhigista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya matalaada gobolka banaadir oo in muddo ah xaalkeeda iyo ololaheeda socday nambar 2
بيلها جرير ويلي أو إن بدن دقيهين قبل كبنادر وحي ديار ويهين إنه دور مهيم عكا قاتان وأذيغيستا شعبك قبل كبنادر نمبر سدح مدحوين أها أنسحين تيسا كدب وحا وقرال دير كسو ساري وكشاقي إن دمان قيبها بلشادة قبل كبنادر أي قيبك أهادان سدح يطبنك حبنوت سدح يطبنك حبنوت وميسك أساران شعبك قبل كبنادر فيلا هجر الويني وحا يدونيان إن أي هلان حق متلات أي كل يهين قبل كبنادر وقدم بين بيرها جرير وين وحا يكدي غيان دولميقي لغو سميهي او تقيبسيهي هوري ان لغو سميهيو سدح يطبنك كرسي اي متلادة قبل كبنادر وبالله التوفيق ما تدين والسلام عليكم ورحمة الله كان ويسوق من قابيين لاني يرادة بيرها جرير ويني لغونا قبتين مقالدة مقدشو اي كسوق قبقرين سلا الدين وقاسيو النبط دونو حليبانو يوزيروه بيرها جرير ويني هيا لغو تاقيريي صحيح سدح يتوانك حبنوت متلاد أقل كسر قبل كبنادرة ومدحوين أنهام عبد الله فرماجو وصحيحي وضياشي سلا الدين تان بدون نظا يولي بحلبان نظا يوزير ذا بيلاها جرير ويني أيا سياد وسر وحشيس كاس واحينا سدو كلا إشيقين لبها ياي إن بيلوين تجرير ويني أيوغو سامبيغا يكولي يهين سدح يتوانك كاس حبنوت لغسيو سيو أي واقع بغلان متلاد قبل كبنادرة أقل كسره gaasidi wax garadka iyo salaadinka iyo waliba xilibanada iyo wasiirada ay waxa sheegeen in beelaha jirir weyn ay inta badan yihiin dadkii inta badan degaha gobolada dalka gaar ahaan gobolka banaadir ay ka degan yihiin inta badan degmooyinka gobolka waxana sidoo kale sheegeen loo baahan yahay in la cadeeyo xubnaha ay ku yelanayaan 13kan xubnood ee matalada gobolka banaadir aqalka sare sultaan aamir ali ibraahim oo soo gudbay salaadinta beelaha jirir weyn aya waxa uu sheegay loo baahan yahay in beesha jirir weyne ay qayb ka qaadato hanaanka dib u dhiska dalka gaar ahaan matalada gobolka banaadir uu fadhiyo tumayna walaalo iyaga kaaga ka imaayo aan dadkan jirir weyne oo beerka laaga fadhiyo kolayba waa dadu ilaahay bay leeyeen ilaahay umadiisa kala ma jecla midna malidin midna boqor asagoo ah calooshiisa kama soo bixin وحاليري 4.5 هو المحادة أي حال بالغو قارها ليري حال كما أنك إنا مدحا أنك جوك سدى حال نقطي هنا أمد موادين سوماليات كميتا أولي ودول كلوغي مدو الدقناء إنا مدحا لاغي إستاق حال مؤن نقطي سوماليا ما نقن دون حال السيدو كلنا بدون شاب حلبان بروفيسور محمد عمر طلحة وكمد حلبان نظر قولها بارلمان كيسيقون وقدس إن عيسو وحاو شاقي إن لو باهن ياي إن اسكو دوبني إلي مادان بيلاها جريرويني سي لوغا قدبو سي لوغا هلبو يري إن تبضان حقوق دا كمقان بيلاها جريرويني كيغا والال كيغا مرنا أردي كيغا عمر فيليش ومانتا أسيغان غوفرنر كي قبل كبنادر اوي هاي ومدان دعا دو دا ومظلومين ومستجابة وحان رجينينا walaalaheena ayagana dadaalkooda ay waan leeyahay si badiya maxay yeel inta xamar sheegato nin hada idan naceb male ama hawiyaha noqdo ama banaadir ha noqdaano laakiin balantayna maxay tahay afdaboolan dahab ma ahad wixii ka dambeeyo baadidaadu dee baadidaadu cod dheer baa lagu raadshaa ma gartaa wasiirada wasaaradda wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhiga wasiirka hore wasaaradda gaashaandhiga abdullahi olaad roobe waliba abdulfatah qasim mahmuud waliba xiliban maxamed cumar caymooy ayaa iyaguna sidoo kale waxay ka hadleen qaabka loo baahan yahay in beelaha jirogeyn ay ku helaan matalada 13 xubnooda dhammaantoodba waxay ka wada sanaayeen in la helo ogaan mideysan oo beesha jirogeysan markaana laga loo raadiyo beelaha jirogeyn ee xuquuqda ka maqan markaana ugu horeeyaan xubnaha 13 xubnood gobolka banaadir uu matalaya aqalka sare gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayeen doorka beelaha jirir weyne ee kulankoodii shalayta ka dhacay magaalada muqdisho ay kaga hadleen waxyaabihii ka soo baxay bismillaahir raxmaanir raxiim war murtiyeed maanta oo ah maalinnimo isniin ah taariikhdan ay ku beegan tahay 1 febraayo 2021 kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka
haweenka dhalinyarada aqoonyahanada iyo siyaasiyinta beelaha jararweyne waxa ay oga hadleen soo jeedintii uu labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo in gobolka banaadir uu ku yeesho matalad rasmi ah aqalka sare ee baarlamaanka kadib ansixintii labada aqal waxa uu madaxweynaha si rasmi ah u saxiixay 28kii Janaayo 2021 sidaas darteed beelaha jararweyne waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran number 1 waxa si diiran u soo dhaweeyneena ansixinta iyo qalin ku digista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya matalada gobolka Banaadir oo in muddo ah xaalkeeda iyo ololaheeda socday number 2 beelaha jararweyne oo in badan ay degan yihiin gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay door muhiim ah ka qaataan u adeegista shacabka gobolka Banaadir number 3 madaxweynaha ansixintiisa kadib waxa uu qoraal dheer ku soo saaray uu ku sheegay in dhammaan qaybaha bulshada gobolka Banaadir ay qayb ka ahaadaan 13 xubnood oo miiska u saaran shacabka gobolka Banaadir beelaha jararweyne waxa ay doonayaan in ay helaan xaq matalad ay ku leeyihiin gobolka Banaadir ugu dambeyn beelaha jararweyne waxa ay ka digayaan dulmigii lagu sameeyay awood qaybsiyihii hore in lagu sameeyo 13 kursi ee matalada gobolka Banaadir wabillahi tawfiq ma tidin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi